haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi kusoo dhawaada calamsida media fadlan haddii aan ugu cusubtaha subscribe saaro kombeelka fura oo daawo wararkii ugu dambeeyey madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed isla markaasina la kulmay ninka u qaabilsan qaramada midoobay ee siyaasadda soomaaliya u dhundurela ayaa iminka kula kulmay magaalada london isla markaasina arrimo xasaasi ay ka wada hadleen sidoo kale waxay ka wada hadleen xaaladda galmudug isla markaasina ay qorshaha farmaajiyi khayre ay ka wadaan oo aan la aqbali doonin isla markaasina ay dhaheen haddii ay madaxweyne halkaasi ku doortaan si kastaba ha ahaatee loo baahan yahay in halkaasi siyaasad loo wada dhan yahay lagu dhiso sidoo kale doorashadii ayay isku soo hoda qaadeen hogaamiyaha madasha xisbiga qaran sheekh shariif sheekh axmed aadna uga mucaarada dowladda federaalk buud soomaaliya tuma wallaahi ayaa kulan xasaasi ah magaalada london ee dalka ingiriiska kula qaatay ergeyga gaarka ay u qaabilsan qaramada midoobay ninka lagu magacaabo james iswan isla markaasina qodobba xasaasi kasoo saaray kulanka labada mas-uul ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka soomaaliya gaar ahaan dhinacyada siyaasadda amniga dhaqaalaha iyo doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo 2020-2021 isla markaasina xaaladda galmudug sidoo kale madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed iyo james iswama ayaa ka wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee doorashada galmudug isla markaasina ahlusunna waljamaaca shalay ku dhawaaqday inay madaxweyne dooratay filla soomaaliya oo gooni u taagan ayagana madaxweyne dooranaya madaxweyne xaaf oo sidoo kale dooranaya madaxweyne qalalaasihii ugu badnaa taariikhda ayaa galmudug ka taagan isla markaasina waxaa macquul ah inay yeelato dhowr madaxweyne labada mas-uul ayaa isku afgartay in doorashada galmudug ay noqoto mid ay u dhan yihiin dhammaan dhinacyada ayna u dhacdo qaab ay heshiis ku wada yihiin dhammaan daneeyaasha siyaasadeed ee deegaanadaasi islamarkaasi haddii ay mar dowladda federaalka soomaaliya marorsato arrintaasi aysan marnaba aqbali doonin qaramada midoobay iyo beesha caalamka maxaa yeelay waxaa dhammaan kasoo wada horjeedo dadka siyaasadda wax ku leh isla deegaanka degan ee galmudug ayaa arrintaasi kasoo horjeedo mar ahlusunna la-aanteed haddii doorashadii ay madaxweyne farmaajiyi khayre arrintaasi ka ridaan maalinta axadda ah waxaa halkaasi caddaan doonta in dowladda federaalka soomaaliya ay marorsatay siyaasaddii iyo dhammaan madaxdii halkaasi loogu talagalay inay saamilayda siyaasadda wada qaybsadaan sidoo kale sheekh shariif sheekh axmed iyo james iswam ayaa ku taliyay in xal deg deg ah loo helo khilaafka muddada dheer qaatay ee ka dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka ka jiro waxayna dhammaan dhinacyada ugu baaqeen inay isugu yimaadaan miiska wada hadalka haddii ay suuragashabo madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare khayre ayaanan ogoleyn inay marnaba marti qaadaan madaxda maamul goboleeda isla markaasina miiska wada hadallada soo fadhiistaan maxaa yeelay waxa ay doonayaan dhammaanba inay xoog ku maquuniyaan isla markaasina rabooshahooda oo keliya ay socoto ugu dambeyntii ambassador james swami ergeyga gaarka ee qaramada midoobay ayaa sheegay inay muhiim tahay in saamilayda siyaasadda soomaaliya kaalin weyn ka qaadato in sidii xal loogu heli lahaa arrimaha doorashooyinka galmudug iyo doorashooyinka qaranka isla markaasina ayagoo midaysan ay doorashooyinka u diyaar garoobaan kulankan ayaa kusoo aadaya xilli ay meel xasaasi ah marayso xiisadda u dhexaysa ahlusunna waljamaaca iyo dowladda dhexe iyadoo laga cabsi qabo inay dhuuse mareeb marti geliso laba madaxweyne oo ka kala socdo ahlusunna waljamaaca oo had madaxweyne yoolatay iyo dowladda federaalka soomaaliya halka madaxweyne xaaf uu howlo doorasho ka wado magaalada gaalkacyo si kastaba ha ahaatee waxaa macquul ama axadda wixii ka dambeeya in dhuuse mareeb ay yeelato laba madaxweyne isla markaasina laba amar kala jeedinayo maadaama ahlusunna waljamaaca ay aad u hubaysan tahay halkaasina ay taagan tahay annaga ayaa dhuuse mareeb aan maamulayna oo ciidankeena ayaa maamulaya iyo dowladda federaalka soomaaliya garabkeeda oo halkaasi madaxweyne qoorqoor haddii uu soo baxo halkaasina uu leeyahay aniga ayaa madaxweyne ka ah halkani oo ciidamada militariga soomaaliya iyo nabad sugidda halkaasi amraya si kastaba ha ahaatee xaaladda waa la ysku afjaranayaa oo waa la ysku duuduubanayaa si kastaba ahaatee arrintaasi ayaa iminka soo shacbaxday wararkayna xiga ayaan kusoo tabi doonaa kulamada xiga ee xasaasiga ah dhinaca kale madaxweyne dani oo soo jeediya hab cusub oo loogu ciribtiri karo al-shabaab deegaanada soomaaliya madaxweynaha puntland saciid cabdullaahi dani oo ka hadlay munaasabad soo dhoweyn ah oo loogu sameeyey magaalada nairobi ee dalka kenya isaga iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa sheegay in dalka xagjirka ay caqabad ku yihiin nabadda deganaashaha iyo wada noolaashaha dadka ku nool geeska africa gaar ahaan dhiiga soomaaliya isla markaasna dhibaatan xoogan ku hayso al-shabaab madaxweyne saciid dani ayaa ku baaqay in meel looga soo wada jeesto gaar ahaan al-shabaab isagoo xusay haddii ay qoto dheer loo fiiriyo xal waara laga gaari karo waxaana uu tilmaamay in aad looga gaabgaabiyey arrintani la dagaalanka fikirka xagjirka iyo nabadgelyada wuxuu yidhi nabadgelyadoonnada
ma ahan oo yiri daawadooda in lala dagaalamo military ahaan isla markaasina waxa uu leeyahay military oo kaliya ma ahan oo yiri daawadooda waa in kobaca dhaqaalaha lagula diriro ayuu yiri dadka inta la qaldayna laga soo gooyo ayuu yiri saciidan isla markaasina uu u jeedo ilmaha yaryarka ay qaldayaan isla markaasina loogu daba tago oo laga soo fufurto sidoo kale waxa uu soo jeediyey in la isku xiro masaaliixda dadka ku nool geeska Afrika isla markaana wax laga bedelo isu socodka xuduudaha dadka iyo danaha isdhexgalna wuxuu yiri isdhexgalaan si nabadooda loo ilaaliyo ayuu yiri munaasabadii loogu sameeyey magaalada Nairobi madaxweynaha Puntland iyo wafdigiisa waxaa ka mid ahaa xubnihii kasoo qayb galay ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka Soomaaliya dalka Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaark iyo Cabdulli Cali Gaas madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe iyo xildhibaano Soomaalida dalka Kenya ka mid ah si kastaba ha ahaatee halkaas ayuu ku soo jeediyey isla markaasina warar kale oo saxaafadeed ayaa ka soo baxay isla markaasina dib ayaan ka soo tabin doonaa daawadayaal dhinaca kale shaki laga muujiyey xaaladda ku nool xaaladda ay ku sugan yihiin wasiirkii amniga ama xaaladda uu ku sugan yahay wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Jana isla markaasina muddo la yahay taliska booliska Soomaaliya ayaa isniintii lasoo dhaafay sheeciyey in wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdul Nuur Jana uu ka baxsaday xabsi gaar ahaan kaga xirnaa magaalada Muqdisho tan iyo wixii ka dambeysay markii booliska shaaciyeen in Cabdirashiid Jana xabsiga ka baxsaday ayaa la ogeyn meel uu Jana cirib dhigay waxaana booliska bilaabeen howlgallo lagu baadigoobayo Jana ehelada wasiirka amniga Jubbaland ayaa hadda ka walaacsan xaaladdiisa nololeed waxaana ayna sheegeen in ehelada aysan ka warheynin nolol iyo geeri iyo meel uu ku dambeeyey wasiirka oo markii ugu dambeeyey uu xiriir u xirnaa dowladda federaalka Soomaaliya nabadoon aadan maxamed gurumo oo ka mid ah ehelada wasiirka amniga Jubbaland ayaa sheegay in ay ka walaacsan yihiin xaaladda nololeed ee wasiirka waxa uuna sheegay in shaki ka qabaan in dowladda dishay Janan ayna been tahay inuu baxsaday waxa uu tilmaamay nabadoonka in warbaahinta lala hadlay in xiriiro badan lala sameeyey meelo kala duwan balse aan weli meel lagu sheegin isla markaana ay aaminsan yihiin in la dilay ama uu meel qarsoodi ah ku xiran yahay wuxuu yiri annaga tuhun weyn ayaan ka qabnaa dowladda federaalka Soomaaliya meelo badan ayaan la xiriirnay deegaano badan oo ka tirsan Jubbaland welina meel laguma sheego dowladda iyada gacanta ku haysay waxaa ka rabnaa uu yiri inay noo caddeyso halka uu ku dambeeyey Janan ayuu yiri nabadoonka dowladda Soomaaliya ayaa weli wax war ah ka soo saarin halka uu ku dambeeyey wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dhowr bilood dowladda ugu xirnaa xabsi ku yaala magaalada Muqdisho si kastaba ha ahaatee ninkani ayaa baxsaday sida la sheegay isla markaasina ilaa iminka aan la ogeyn meelo cirib iyo daandhigay dhinaca kale hay-adda NISA oo shalay soo qabatay soo bandhigtay shabakadii shabaab u qaabilsaneed saameynta qaraxyada isla markaasina aada u hubaysnaad hay-adda nabad sugudda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya marka magaceeda lasoo gaabay loo yaqaano NISA ayaa xalay magaalada Muqdisho ku soo bandhigtay shabakad la sheegay inay qaraxyada u qaabilsaneed al-shabaab qoraal kooban oo kasoo baxay hay-adda NISA ayaa lagu sheegay in howlgalka ay ciidanka ammaanka ka fuliyeen qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho lagu soo qabtay shabakad sameysa qaraxyada u qaabilsan ururka al-shabaab howlgalka lagu soo qabqabtay shabakadani ayaa fariinta NISA lagu sheegay inuu dhacay intii u dhexeysay 26-kii ilaa 28-kii bishan Janaayo waxaana lasoo bandhigay maadooyin la sheegay in laga sameynayo qaraxyada sidoo kale NISA ayaa fariin ay xalay u baahisay bartida Twitterka ah ku sheegtay inay soo qabashada shabakadaasi ay ugu suurta gashay wada shaqeyn dhex martay laamaha ammaanka iyo shacabka Muqdisho ayaa la wariyay howlgallo qorshaysan oo ciidanka amniga ku fuliyay Muqdisho 26-kii bishaani ayaa lagu soo qabqabtay shabakad qaraxyada u qaabilsan al-shabaab iyo maadooyin qaraxyada laga sameeyo wada shaqeynta shacabka iyo laamaha ammaanka waa sababta keentay guusha ayaa lagu yiri qoraal oo kasoo baxay xalay barta Twitterka ah ee NISA si kastaba ha ahaatee muuqaal yar ayay soo deeyeen isla markaasina ah in halkaasi ay waxyaabihii aadka u xumaa ay kusoo deeyeen si kastaba ahaatee arrintan NISA ayaa iminka la leeyahay guul weyn ayay gaartay waxaana halkaas laga arkayay waxyaabo aad u khatar ah isla markaasina waxyaabo badan oo bukusyo ku xirxiran isla markaasina fiilooyin aad u fara badan oo macquul ah in remuud ahaan laga hagayo iyo bukusyo ay ka buuxaan waxyaabaha qarxa si kastaba ha ahaatee arrintani ayaa imaaneysa iyo gumucyada baasuukayaasha isla markaasina qaarkood la leeyahayba haddii meeshii la geliyaa isla markaasina waa qaraxyo aad u waaweyn sida X controlkii ka dhaco kale haddii baabuur dhowr baabuur la dhex geliyo qaraxyadani waxay keeni karaan waxyaabo aad u weyn si kastaba ha ahaatee guushani ayaa iminka NISA sheegatay isla markaasina
ay doonayaan in qaraxyada magaalada Muqdisho lagu sameeyo xaafadahooda inta badan ay soo bandhigaan. Halkan naga daawanaysaan waa calansida media. Fadlan nala joog, waxaa soo socda warar xasaasi ah. Khilaafkii galmudug ayaa weli taagan. Haddii dooratan hadaan magaalada nabad keenay waayo baabuurtu waa weynay tan gadaalka gali jid la xiraayo ma jiraayo wallahi fuma wallahi wallahi fuma wallahi